iyo dugsi lagu hirtaanahay askari daacadanahay dal jirgeesiyaanahay dugsi lagu hirtaanahay daacad muuqataanahay dadka ehelkiibaanahay daafaca dalkaanahay daacad muuqataanahay dadka ehelkiibaanahay daafaca dalkaanahay sirkaan ugu daaran yahay xaaladda dagaalkii shalay ka dhacay meegaagii isaga jabiye hoodii beeroodoo walaalahay dagaalka dirirka ku dhex martay haddana ay aad ugu awlanyihiin isimada iyo dowladda iyo waxgaradka dhammaan baanbaaqahaan waxaan ujeedinaa anigu dunyaa gobolku waa in xaaladdaas waxa weeye intii doonta ilaaba naxariisto intii dhaawacantaan ilaahay u bogamayo inta kalena ay maqlaan waanada iyo waxgaradka iyo isimada iyo dowladda warka ka soo baxaya in xaaladda la dejiyo nabadgelyada la ilaaliyo si furan laa furan oo deganaansha ku jirto waxaan ugu baaqaynaa in la dejiyo xaalad waxaan kaloo ku darayaa dadweynaha ku nool gobolka Nugaal gaar ahaan caasimadda in isdejiyaan magaalada la furo ganacsiga la furo bulshada iyo soo socodka la furo si deganaanshaa loo ilaaliyo magaalo madax weeye magaalo madaxda dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay magaalo madaxda ilaaliyaan oo u ilaaliyaan si magaalo madaxnimo deganaanshaa ilaaliyo ganacsiga la ilaaliyo dadka aan dhib la gaarsiin wax la boobin dhallinyaraan dareemaynaa inay isku dayi karaan markii waxyaalahaas u kala dhacaan inay wax sameeyaan ma aha dadka wanaagsan ma aha ganacsatada ma aha culimada ma aha dadka waayeelka waxgaradka laakiin waxaan leenahay waayeelku ha la socdeen xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa dhallinyarada iyo ardayda iyo cid kastaba oo samayn karta marka waxaan leenahay waxaa ugu horreeya in la ilaaliyo deganaansha in lala shaqeeyo ciidamada dhammaantood gaar ahaan booliiska saldhigyada roondooyinka ciidanka shaqeynaya in loo dhegaado in lala shaqeeyo in la maqlo wanaagga iyo waxa fiican deganaanshaha nabadgelyada in la ilaaliyo waxaan leenahay cid walba oo waxgarada ama waalida inay isu xilqaanto inaan ilmihiisu wax foodaa samayn inuusan cid dhagxin inuusan cid mataqaanaa shoobare u geyn inay waalidku ilaaliyaan waxaan qadar rabbi weeye qadar rabbina waa inay ka weyn tahay way dhacayaan intii dhacday inaynu ku filaato inaan wax dabadicin inaynu ilaalino deganaanshaha iyo bulshada ciidamadana waxaan faraynaa inay u turaan bulshada u dhibriyaan si degan ula hadlaan waxa weeye bulshaday u shaqeynaya weeye iyaguna deganaanshaha ay qaybtooda ka qaataan baan faraynaa ciidamada dhammaantood waxaan leenahay mar labaad ku celinayaa waxgaradka odayaasha bulshaduna inay sida ay hadda ugu jiraan iyo si ka ballaaranba ugu jiraan in xaaladda la dejiyo deganaansha lagu soo dabaalo dowladdii dhan iyo isimadii iyo madaxdiiba meeshay jiraan laakiin annaga waxaan joognaa magaalo madaxda mana doonayno qof ka mid a in wax la gaarsiiyo qof kastana waa ugu baaqay kuwa sool joogana waxaan leenahay iyagana dhinacooda inay deganaanshaha ilaaliyaan dadkuna ay isu dhibriyaan wax kasta way dhici karaan laakiin wixii dhacay dhacda inuu ku filaado waxaan leenahay qof walbow ha kaa dameeya qabri madow iyo laba mitir iyo saddex mitir baa kaa dameeya waxaa lagaa rabaa inaad ilaahayna ka cabsato qabrigaagana u cabsato wixii ku farana aad taqaan wixii kaa rebana aad taqaan culimada in badan soo sheegtay laakiin ma doonaya inaan dhinaca ku fogaado laakiin qof walba waxaan doonayaa inuu ilaaliyo midnimada wadajirka iyo deganaanshaha Puntland inuu ilaaliyo ama Sool ha joogo ama Nugaal ha joogo waa reer dad wada Puntland ah waa dad walaala waa dad dhaqan iyo isir isku wada
لكن قعمش الشيء يضل إنه ترى نزوبه أو إنه كفايد يضل عن بنت العم يعني كفايد هذه يا رب تنتهي هذا المدنيا فورمي مشهد لما كنا عاي وحلنا هاي كنا فرد سال لاقي إلى هيد بيقول هذا فو أنت لا وعاء إلى هاي هو بوجدايا أنت وحراعة أنت أصل عضي والعضد فوش حنا هاي وضد كإلك ولا لا كده العضي وسنججبي سالح مية كده العضي وحلنا هاي أنت سحقوا إكاتو اسمادي وحجرتك علمادي دولتي لما والوجرة نبضين بصعته هذا نوال وذكرة وحن كلور من عندك باقو جيدنا بقال ماذا حدا دول قلت كابونتي لان وعاصمة دي ايد كسامين كلا شوه باري اما لقلقاء كلا اما كعضون كلا مجرتو بقال دو امني امني كذا وين لات كيو وحن باق ادرينا اذا العدي اسكود ايضا اني حتى افلقاء دكسامين اما ايد كل باتي سو شرعي قال لوركيني تلاو عبد الله قاضي كان عصتها وحنو باكنا لما نقوم بهاين لفرو أملي قدرنا عيدنكو وإلى لنا يان وإن أملي قال قوض الشقية كعماش كجرا ولب كوضع ذاتك وادد إهلا وادد كلا قاين وادد كلا قورين وحلينا إميل ذيك ما بنانا ذاتك أنا وعلمان سعدي ربينو وأنا اللي هشيني وحرمنا لما وحقرتكو إنا أرنتا سكوض الشقية عيد كستا أمنية حلبة كسارة وعيد كستا إنه ماشي كوهبون وكيستاقه ونككبته صحافتنا وحكا عوثان إنا إنا إيقونا باقا نبضا أول باقا شاكين جريني ملكستا جارسيان لاتكنا وعيقليان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.